aanu ku bilowna eetira hoobiyaala ayaa gordhu waxa ay ku soo dhaceen qayb ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Tira hoobiyaala ayaa lagu soo warramayaa in gordhu laga maqlay jugtooda xaafada ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha ku yaalla nawaaxiga xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Madaafiicdan oo ilaa iyo hadda aan la garanayn halka laga soo tuuray ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafadaha ku yaalla degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, gaar ahaana guryaha ama xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin ee ku hoos yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Xaafadda Cagadhiig ee degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah xaafaddaas ayaa la sheegay inay ku soo dhaceen hoobiyaal. Sidoo kale warar ayaa waxa ay sheegayaan in madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen albaabka laga soo galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo qaybo kale oo ka mid a gudaha xarunta madaxtooyada. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska waa xafiisyada madaxtooyada Soomaaliya oo aan la xiriirna ilaa iyo hadda waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan madaafiicdan iyo weliba khasaaraha ay geysteen. Laakiin waxa wararku ay sheegayaan in ay markaasi xafiisyo ku yaalla halkaasi qaarkood lagu soo warramayo in ay saameyn ay ku yeesheen weeraradan madaafiicda. Inta badan xaafadaha ku hoos yaalla madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale waa xarunta madaxtooyada laftirkeeda ayaa waxaa weeraro noocan oo kale tira ka dhowr jeera ka dhaceen, kuwaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laakiin weerarka madaafiicda ah ee maanta ama daqiiqada ka hor lagu weeraray xarunta madaxtooyada ayaa ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Wixii warar ah ku soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararka iyo barnaamijyada kale ee soo aadan. Saxafinta deymaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka socdaa caasimada dalka Ethiopia Addis Ababa. Shirkan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Baanka Adduunka ee weliba hay-adda IMF, iyadoo shirkaasina Soomaaliya uu matalayo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ka socda magaalada Addis Ababa ayaa waxaa looga hadlayay sidii deymaha loogu xafin lahaa dowladda dalka Soomaaliya oo inta badan deymihii wadamada caalamka ay ku lahaayeen intooda badan laga cafiyay dowladda dalka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ayaa xusulduub ugu jirta sidii inta badan deymaha dalka lagu leeyahay gebi ahaanba loo cafin lahaa islamarkaana loo siin lahaa deymo cusub oo dowladda Soomaaliya ku shaqayn doonto. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay ugana mahad celiyay Baanka Adduunka ee weliba hay-adda IMF sida ay mar walba u garab taagan yihiin xukuumadda Soomaaliya islamarkaana deymaha ay ugu cafiyaan dowladda dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa balaayin doorar waxaa ku leh beesha caalamka islamarkaana sida Baanka Adduunka IMF iyagoo doonaya inta badan deymahaas laga cafiyo si ay Soomaaliya u hesho dhaqaale ay ku kobciso dhaqaalaheeda iyo weliba wax loogu qabto xaaladaha kiran ee dhaqaalaha Soomaaliya ragaadiya ka jira gudaha dalka. Awaamir culus ayaa la dul dhigay wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaalada Dhuusamareeb xilli shalay, halkaasi saraakiisha ciidamada ammaanku ay markaasi wadooyinka qaarkood ay ku jareen caratuuryo markii ugu horreysay dhowr sano kadib magaalada Dhuusamareeb, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington. Ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ku xiray dhammaan qaar ka waa dhammaan wadayaasha mooto bajaajta ee halkaas ka shaqeysa. Amarka lagu xiray wadayaasha gaadiidka mooto bajaajta ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo baxay tariska guud ee maamulka Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale tariska maamulka Galmudug ayaa amar dul dhigay dhallinyarada kaxeysa mooto bajaajta ee ka howlgasha magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu amray in ay qaataan taarikada Galmudug islamarkaana ay bixiyaan lacag dhan $130 si ay isu diiwaangeliyaan. Dhinaca kale, wadayaasha mooto bajaajta ayaa maamulka Galmudug ka codsaday in cadadka lacagta laga dhimo, taasi oo ay ku sheegeen in aysan awood u lahayn inay bixiyaan lacagtaas. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in xabsiga laga sii daayay inta badan wadayaasha mooto bajaajta ee Dhuusamareeb, islamarkaana la siiyey muddo laba toddobaad ah si ay u qaataan taarikada Galmudug islamarkaana isku diiwaangeliyaan. Maalintii shalay ahayd ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee halkaas ku yaala, dhagaxaan iyo sidoo kale caratuur, kuwaasoo lagu sheegay in lagu sameeyo amniga caasimadda.
ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay inuu hadal si toos ah loola furo dagaalamayaasha al-shabaab si loo soo afjaro dagaalka ka socda gudaha dalka soomaaliya. Axmed Xuseen Cabdu ayaa warkan faahfaahinaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cabdi faarax shardoon saacid ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dagaalyahanada hubeysan ee al-shabaab kana socda gudaha soomaaliya. Cabdi faarax shardoon saacid ayaa waxa uu ku baaqay in wada hadal toos ah lala galo dagaalamayaasha al-shabaab isagoo sheegay in dadkaasi ay yihiin dad soomaali ah islamarkaana markasta u baahan nabad iyo si nabadgelyo ay ku jirto in loola wada hadlo. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soomaaliya cabdi faarax shardoon saacid ayaa waxaa la tilmaamay in al-shabaab ay arki waayeen islamarkaana ay difaaceen sida uu yidhi in laga guulaysto, hase yeeshee taasi ay dhic weyday. Waxaana uu sheegay wixii xilligan ka dambeeya dagaalka al-shabaab loo baahan yahay in weji cusub loo yeelo. isagoo sii hadlayay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cabdi faarax shardoon saacid ayaa waxa uu sheegay in aan la dhayalsan karin nabadda wada hadalka ku timaada, isagoo xusay in ay aad ay u fiican tahay in al-shabaab wada hadal lala galo. ugu dambeyntii cabdi faarax shardoon saacid ayaa waxa uu sheegay in haddii xal militari looga adkaan waayo al-shabaab inay tahay in xal siyaasadeed wax lagu raadiyo islamarkaana si nabadgelyo ah loola hadlo al-shabaab si loo soo afjaro dagaalka ka socda soomaaliya. ra-iisul wasaare xasan cali kheere oo kulamo ka wada degmada xudur ee gobolka abakool ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ah ee dhammaan qaybaha bulshada ee magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool. ra-iisul wasaare xasan cali kheere ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha wada shaqo ee maamulka gobolka bakool oo ka kooban yahay degmooyinka hoos yimaada sida degmooyinka xudur, waajid iyo tiyeglo. waxaana sidoo kale kulamo la qaatay maamulayaasha degmooyinka xudur, waajid iyo tiyeglo isagoona kala hadlay wada shaqayn dhex martay saddexda maamul, isagoona sidoo kale diiradda saaray sidii ammaanka looga wada shaqayn lahaa. ra-iisul wasaaraha ku sugan xudur ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka kulan la qaatay waxa uu kala sheekaystay xaalada guud ee degmada xudur ee weliba tan gobolka bakool, waxaana uu ballan qaaday in odayaashu kala shaqayn doono sidii degmada xudur ee weliba gobolka bakool nabadda lagu soo dabaali lahaa. soomaaliya iyo masar ayaa waxa ay wada saxiixdeen heshiis la doonayo in markaa xal loogu raadiyo maalgashi ganacsatada masar ay ku samaystaan gudaha soomaaliya, sidoo kalena waxa ay soomaaliya ay iska wareejisay shirgudoonka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka jaamacadda carabta. wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee soomaaliya axmed ciise cawad oo ku sugan magaalada qaahira ee dalka masar ayaa waxa uu kulan uu la qaatay dhigiisa dalka masar samiix shukri, isaga oo markaasi kala hadlay arrimo muhiima kulanka oo loogaga hadlayay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee iskaashiga wadaaga ah ee labada dal oo markaasi walaalaha ah si looga adkaa waa si markaasi loo adkeeya baa layidhi inay noqoto xiriir aada u wanaagsan una dhexeeya masar iyo soomaaliya kaasi oo mug u leh dalalka carabta. sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee soomaaliya axmed ciise cawad iyo dhigiisa dalka masar ayaa waxa ay isla garteen in ay markaasi dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagnaa mandiqadda in ay muhiim tahay in si hoose looga wada hadlo. soomaaliya ayaa sannadihii dambe waxa ay ahayd shirgudoonka wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabta iyada oo waqtigeedii uu dhammaaday xilhaynta soomaaliya, islamarkaana wixii xilligan ka dambeeya soomaaliya ay iska wareejisay islamarkaana shirgudoonka jaamacadda carabta wasiirka arrimaha dibadda oo sannadihii ugu dambeeyey isagu shirgudoominayay kulanka wasiirada arrimaha dibadda wuxuu xilligan ka dambeeya soomaaliya ay ka sii mad ahaan doonto xubinteeda laakiin shirgudoonka ay si toosa iskaga wareejisay. waxay noqon qodobadeenii wararkii gudaha imankana wararka dibadda
ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dooxada Urdun uu ku soo biirin doono dalka Israa'iil hadii uu ku guuleysto doorashooyinka 17-ka September ka dhici doona gudaha dalka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu dalkiisa ku soo dari doono qayb ka mid ah dooxada la haysto daanta galbeed hadii ay ku soo laabto xafiiska 7-ka soo socda hadii uu ku guuleysto doorashooyinka dalkaasi ka dhacaya. Saybir waqaad waa diblomaasi reer Falastiin isla markaana u qaabisha wada hadalka iyo talaabada ay dhulka loo qaadanayo ay tahay buu yiri in lagabi ahaan ballaasay fursadii nabad ay u dhaxaysay Falastiin iyo Israa'iil. Waxay daanta galbeed Israa'iil ay qabsatay sanadii 1967 balse waxay ka gaabsatay inay ku darsato rool kale. Netanyahu hogaamiye xisbiga Likud ee siyaasadiisu garab midigta ayaa u ololeynaya doorasho guud oo ka dhacda 7-da Talaado soo socota guud ahaan dalkaasi Israa'iil. Ra'iyuhun la sameeyay muujinaysa Likud inay qoorta isugu jiraan xisbiga siyaasadiisu dhexdhexaadka tahay Blue and White oo laga yaabo inay la daalaa dhacaan sidii u sameyn lahayn dowlad adag ah oo yeeshta oo yeelato dhulyooga reer Falastiin reer Israa'iil xoog ku haystaan dhulka reer Falastiin. Falastiin ayaa inta galbeed waxay sheegtay daanta galbeed oo dhan ay ka mid noqon doonto dowlad madax bannaan oo Falastiin ay yeelato mustaqbalka, taa oo qayb ka noqonta in reer Falastiin ay yeelan doonaan dowlad loo dhayasa markaan caasimadeeda tahay Quds.